isla wararka Somaliland ayaan ku guda jirnay ganacsatada yaryar ayaa waxa ay cabasho ka muujinayaan kala xadeen la'aan ka jirta dhinaca ganacsatada iyo ganacsiga haddaba shirweyne arrintaasi looga hadlayo ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Hargeysa wariyaha VOA-da Barkhad Maxamuud Kaariye ayaa warbixintan nooga soo diray shirweynahan oo ay ka qayb galeen ganacsato tiro badan mas'uuliyiin ka socota dawladda oo hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland xubno ka socday Banka Adduunka iyo sidoo kale hay'adaha caalamiga ah ee ka howlgala arrimaha horumarka wasiirka wasaaradda ganacsiga Maxamuud Xasan Sacad Saacin ayaa VOA uga warramay ujeedada shirkan uu ku saabsan yahay waxaan isku imaanay meesha tan inaan horta isfahamno oo wada tashanno way wax kasta waxa ugu horeeya isfaham waxa weyn aan wada hadalno waan heshiino marka hadduu difference jiri oo moogtahay yaani dawladdu wax tabanayso ganacsatadu wax tabanayso in la isku yimaado dialogue oo la wada tashado oo la yiraahdo xageen u soconnaa maxay naga qabiyo ah maxaa cabasho halkan taagan maxaa cabasho halkan taagan sidaa la ajligeed waxa weey shirkan sanadii labaad buu qabsoomay waxaan rabnaa inuu halkaan ka sii socdo wasiirku waxa uu sheegay in xeerkii kala xadinta ganacsigu uu qabiyo yahay isla markaana ay ka shaqeynayaan in la dhameystiro si loo helo ganacsi kala xadaysan qof waliba wuxuu ka ganacsanayo loo yaqaano geesta kale gudoomiyaha rugta ganacsiga Maxamed Shukri Jaamac oo VOA la hadlay ayaa isna ka warbixiyay baahiyaha ugu waaweyn ee ganacsatada ahaan ay imika u arkaan in caqabad ku yihiin ganacsadaha wax soo dejiya adduunka waxa la sameeyo waxa dawladdu waxa la free zone badeecadiisa halkaas u dhiga iyadoon cashuuray dabeedna ganacsadaha wholesaler-ka baa ka iibsada markuu la soo baxay dawladdu cashuurta kaas ma jiro marka ganacsadahu waa qasab badeecadiisa waa inuu keenaa Hargeysa waa inuu keenaa meel walba waa inuu keenaa Barbarodes warehousiyadiisi u dhigta oo meel lagu control karaa ma jirto madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici oo isna kulankaasi ka hadlay waxa uu tilmaamay sababaha hortaagan maalgashi maxalli ah oo ay ganacsatadu mashaariic guud ku maalgelinayaan gudaha hanti badan baa taala Somaliland laakiin waxa noqotay in gaar loo kala haysto qofna kelidii marka wax ma maalgashan karo ama riskiga ma wada qaadan karo inuu keligii lacagtiisa meel wada dul dhigo tay naga maqan muddo ganacsigeena ka maqan waxa weeyaan cooperation iska isku tagiina ganacsatada sameeyaan in maalgashiga meel isku geeyaan isfaham dhexmara ganacsatada iyo xukuumadda ayuu ku tilmaamay in ay tahay mid furo u noqon kara horumarka la doonayo Barkhad Maxamuud Kaariye VOA Hargeysa